marka la ku soo dhawaada barnaamijka dariiqa toosan oo halkan aad su'aalaha ku soo wadiisan Sheikh Maxamed Sheikh Umar Dir waxa ku soo dhawaada dhageystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo alaa asalaamu calaykum salaam calaykum alaykum salaam waxaa weydiinayaa geeriya markay dhacaan intaa la kariyaa xoolaa la qalqalaa haddana howlbaa la dhigaa lafatdada la joogo arkaa dib loo qalqalaa walaa cuntada geerida iyo macnaheeda la karinaya waxaa xalaalbaanba waa xaaram sheekha weydiinayaa laga baray waa gaag aan hore ugu sii socdo dhegeystayaasha khadka ku jira halow asalaamu calaykum calaykum salaam waa xalima aliyo joogta hargeysa haye aniga yaa sheekha waa ina salaamaya haye waxaan sheekha weydiinayaa waa tii laydin jajahajajanada lagu gelaya haye qolo muslimka ka midna waa kan muslimkaas waa arxinaysaa hadda inagu yuhuudda isku qarxino haye jannada ma ku gelaynaa mise waa dambi waa hagaag allahu asalaamu calaykum alaykum asalaam ku soo dhawo barnaamijka dariiqa toosan ee su'aalaha diiniga marka hore magacaaga yarad ka soo hadlayso iyo su'aashaba waxaan joogaa magaalada hargeysa magacaygana wax laydha maxamed aada yaasiin haye marka wada salaamaya adig iyo sheekhaba waxaan idin weydiinayaa dekada xoolaha laga bixiyo kale marka lix bilood oo kale ay kaasi maqan yihiin haddii cid u baahra ay kuu timaado iyadoo lix bilood ku hadhantay ma siisiin karta waa hagaag halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum calaykum asalaam ku soo dhawo barnaamijka dariiqa toosan walaa adig iyo sheekh abaa qalli salaamaya magacayga nooca dadkana ka soo hadlaysa caadida haye sheekha waxaa weydiinayaa su'aal haye su-aasha waxay tahay qof bay soo dhigtay sheekh maxamed wuxuu sheekha waxaad ii weydiisaa salaada markaan weysaysanayo sida wado waxaan kala garan waayaa inaan dhegaha mariyay iyo in kale anoo salaadii ku jiraayaan xasuusteynan dhegihii mariyay in kale ayaan kala garan waayaa su-aasha laarno waxay tahay sheekh maxamed su-aashii hore aan kuu soo weydiiyay ahayd daarta iyo tobanka miskiina la quudinayo sheekh maxamed tobankan miskiin sheekh maxamed cunto isal baa la siinayaa mise cunto qaydin baa loo geynayaa labeesha siyaalada sheekh weydiinaya qaydin salaamaya sheekh sadow alxamdulilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد اللهم فعنا بما علمتنا وعلمنا علما يفعنا وزدنا علما ساشا نعمة وحا هراشنك الله كرية تعصيدة واكل الدوية هدي الله كرينا يسي الله عاوية لتكي لغا دينتي إغيري دكو لعضي وعاوي من الله كينا يلعق له الراشن له وحيكو سمران له ويبنانت ورسولكم صلى الله عليه وسلم وحا أصحاب تكوري اصنعوا لآل جعفر طعاما جعفر ابن أبي طالب مركيو شهيدي إهل كيسي راشنو كريبو لها وعاوية وحكا مشقولية ويمده هدايسة تاسوا بنانت هدايسة تهي إيجا يمح لغا عنو حولو هودي لا عنو أغون تويحو هودي لا استعمالو إيجا لا ديبو لا عسلايو ما بنانا تاس dadka waa in loo yimaado la sabirsiiyo loo duceeyo qofkii dhintay kana ilaahay loo baryo inuu sabir iyo iman ka siiyo la waaniyo intaasun weeye xalima su-aasheedu waxaad yuhuudda ma isku qarxin karnaa xaggay joogaanba horta kuwii u dhowaabaalaaba oo gaadhila infijaarka ama isqarxintuna sax maaha qofka muslimka ahay cadowga uu la dagaalamayaa haddii la dilana waa ku shahiidaya mar haddii gaal la dagaalamaya yuhuudi laakiin isagu isdili maayo qofka muslimka ahay waxaana muwaajibahun hadda dadku maba gaari karaan laakiin dadka walaalaheena dagaalamaya in la caawiyo wixii lagu caawin karaba taageerida la taageerayo ducada loo ducaynayo intuba waa waxa weeye waxyaabaha waxay ka mid yihiin qofku ku bari noqon karo kolad intuu kari karaya ay tahay maxamed su-aashiisu waxay ahayd sekada ma la dadajin karaa sanadka dhexdiisa iyadoo waqtigii la bixinayay aan la gaarin jawaabtu waa haa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam asxaabta qaarkood sida adeerkii cabaas oo kale uu ka qadimay markaa qadimaadaasina caawimo waxay u tahay iyo gurma deg dega fuqaradii iyo masaakiinta oo laga yaabo qaarkood inay sugiba kari waayeen inta sakada wakhtigeeda la gaadhayo warkaa way bannaantaha in la horumariyo laakiin waxaan bannaanayn wakhtigeeda in la dhaafiyo iyadoo bislaatay oo fuqarada sugayaan su-aasha gabadhaa kale waxayd qofku markii uu weysada dhammeeyuu salaada galay hadduu ka shakiyo weysada qayb ka mid ah oo idhaahdo malaa xubnaha mabaad maydhinba miyuu salaadii ka baxayaa weysadii miyuu soo celinayaa jawaabtu waxa weeye maya waxaa la dhammaystay
waxaa lagu xisaabtamayaa weysada marka aad ku jirto. Haddaad shakido xubinta waad ku celin, laakiin kol haddaad dhammaysaad ka dhaqaaqday kuma celinaysida, laguma xisaabtamayo. Taasina markaa waxa weeyaan waa jawaabtii oo kooban. Kol haddaad salaadii gashay, weysadiina mar hore aad soo dhammaysay, way kuu dhantay. Su-aasheeda kale waxay ahayd, qofku markuu dhaarto waa tan layidhi 10 miskiin, kafaara guud ha u siiyo raashin. Raashinkaasi ma mid qallalan baa mise waa mid qoyan? Ma mid bisil oo fuqarada la siinayaa mise waa mid qallalan? Jawaabtu waxa weeye labadaba waa noqon kara. Haddaad doonto 10 miskiin baad hudheel ka gelin, mid walba nafar wanaagsan baad siin oo hal mar uu ka dhargo. Haddaad doontana kiilo kiilo bariis, 10 kiilo baad bixin doontaa, qoys baad siin kartaa, 2 qofna waad siin kartaa. Oo kiilogaa aad bixinaysa qallaalani wuxuu ka dhigan yahay, dee qofku kama badsanayo 1/4 kiilo inuu cuno, ama kiiloga marka 8 meelood laga dhiga meel baa ku filan. Inta kalena waa saliidii iyo wixii loogu karinayay, waxyaabahaasay u dhigantaa iyaduna. Marka raashinku labada noocba uu noqon karaa. Wallahu aclam. Waagaag, Allah barakeeyo sheekhe. Dhinacii su-aalaha diiniga ah aan kusoo dhaweeyey khadka cidda markaan ku jirtay. Halow. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walla way salaamaadiye sheekhba. Haye. Waa ugbaad oo toosa dacwaleya. Waxa sheekha weydiinayaa, had iyo jeer alla waxa dhacda walaalin la yidhaahdo maxay ahayde ee ablaa inta lala baxsado, haddana la yidhaahdo goor dhow meher macmalaa laydinku xidhayaa. Haye. Marka qofkay saasi ku dhacdo oo qofkuna yidhaahdo anuu kama raalihi guurkan inaan dee meherkan yacni u diyaar garoobo, maxay ahayde markaa diinta islaamku maxay ka qabtaa meherkaas? Ma wax sii jiri noqonayaayo gabadhii kusii xidhnaada mise de wax iska macmalo aan la ysla ogolay? Waa hagaag, aad baad umahadsantay. Khadka aan hore usii socdo iyo su-aalaha. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, waxaan doonaysaa alba sheekha weydiinaya. Haye. Caruurta marka yar, ilmo yar baan haystaayo naaska jaqa. Haye. Deetana waa cunto barad, naaskana wuu jaqaa. Deetana cuntadaan la cunaa isagoo dee naaskii jaqayaan cuntada la cunaa, dadkuna waa xaaraan bay idhaahdaa. Saa diinta islaamku maxay ka qabtaa baan odhanaa. Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Adigii sheekh Umar Islaam. Haye. Magacayga Axmed Ibraahim weeye. Haye. Salaada marka la qallaynayo maaragta qofka salaadan ay ka tagto. Haye. Miyuu intaanay salaadan kalaan isugu geli buu horeysiinayaa mise markuu salaadan caadigaa tukadaa buu ayuu dib u qallaynayaa? Waa hagaag. Faadumo Cabdi, waxaan sheekha weydiinayaa bay tiri, waxaan maqlaa fadliga dheeriga ah ee ay leedahay akhriska joogtada ah ee suuratul baqra. Marka mamar baa maalintii la wada akhriyaa fadligeeda si aad u hesho, mise dhowr jeer ayaan ku dhammayn karaa akhrinta suuratul baqra? Aan horan ku sii socdo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan sheekha weydiinaya waa, aha, qofkayga faga kasoo qaad gobolka Togdheer oo kala jooga agoonta, aha, argeysa ma looga digri karaa? Waa hagaag sheekh Sadow. Alxamdulilah. Ugbaad su-aasheedu waxay ahayd, dumarku ma mehersamaya haddii lala baxsado? Waxaan la taga la idhaahdo. Jawaabtu waxa weeye, maya, ma mehersamaysa gabadha lala baxsaday. Meherkaana waxaa la yidhahda waa mid faasida oo aan guntamin, in ugumana galmoon karaya sidaa ninka saa wax ku guursaday waa xaaraan. Xalkuna waxa weeyaan in weligeedii iyo ehelkeedii uu ku noqdo oo uu ka soo mehersado. Marka sidaasoo kale loo meheriyana, waraqatu tafriiq bay u baahantay. Nin kala iskama guursan kartee, warqad lagu kala kaxaynaya iyadiiyo kii meherkaa faasidkaa ku xidhay ayaa loo baahanyo qaadiga looga qaado. Sidaa daraaddeed, guurkuna wax lagu ciyaaro maaha. Reer baa ku dhismaya, ubad baa ku soo baxaya. Inuu noqdo wax qalbigu ku dego oo fawda iyo fasaad ka fog ayaa waajib ah. Su-aasha kale inantaasaynu soo weydiisay, ilmahayga yara naaska jaqaya raashinka ma la cuni karaabay tiri, waa xaaraan baan maqlaya. Xaaraan maaha, waa xalaal. Wax xaraameeyey lama sheegin. Waa la cuni kartaa, wax dhibina kuma jiro. Axmed, su-aashiisu waxay ahayd, haddii qallal laygu leeyahay salaada qallaha ah iyo ta waqtigeedu joogo, iyomaan horeysiinayaa? Jawaabtu waxa weeye, salaada qallaha baad horeysiinaysaa. Waa dayn ku saaran. Nebiguna wuxuu yihi, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay dayntiisaa mudan in loo degdego oo ta bani aadamkaba ka mudan. Marka salaadii waqtigeedu joogay, qallahaasaa ka horeynaya. Haddii laakiin salaada waqtigeedu sii baxayuu gabaabsi yahay,
ta waqtigeedaasi uu joogaabaad horaysiinaysaad ka gaaraysa waqtiga si aan u bixin. Haddii iyadoo jamici lagu jira aad u timaadana, jamacaad la xidhanaysaa, kadibna qalliibaad la imanaysa. Wax ku cidhiiriyad ah haddii aanu jirin, qallaad horaysiinaysa. Faadumo su'aasheedu waxay suuratul baqara fadli baa lagu sheegay in guriga lagu akhriyo. Ma mar baan wada akhriyayaa? Mise marba in baan akhriyi karaa intaan iminka akhriyaan ka tegaya haddana mar kalean akhriyaysa u kala jarjaraya? Mee mar baad wada akhriyaysa? Sida fiicana fadliga badani waxa weeye fadhi keliyaanaad ku dhammayso, markaasaad israacisay. Kala googoyntu waxay sheegaysaa inaad suuraddii dhammaystirin. Aadam su'aashiisu waxayd mee bannaantahay haddii baahi jirto in sakada la naqliyo gobol laga qaado gobol kale la geeyo. Haddii baahi jirtaha dad qaraaba iyo dad duruufaho aada ugu baahan hadday jiraan, waa la qaadi karaa oo bar ka mid ah ayaa loo diri karaa agoontaa aad sheegayso. Barkeeda badanna waxaa lagu bixinayaa halka xooluhu ay joogaan iyo qofka ka bixinaya. Wallaahu aclam. Waa hagaag dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha ayaynu markan milicsan. Halow sheekha, waxaan weydiinayaa insha allah waxaa laygu leeyahay ramadaan soon badan haye. Marka waxaan maqlaysaa baale isniinta iyo khamiista qallaha la soomaa haye. Aniguna waxaan islaa jimcaha mooye lixda cishee kala xiriir si aad qallihii kaga gudda soontae. Markaa bal labada cisho miyaa ka dhex saaran soo lixda cishaba saasoo la xiriiriya. Waa hagaag sheekh, su-aal ina soo gaadhay oo dhinaca khadka. Aabo hooyo 8 ayuu ku meheriyey 1970-kii. Haddii meherkii bixi aanu sinaado, ma waxaa hadda joogaa ku bixinaa mise wixii 70-kii uu marayey geelaasi? Halow, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Adigu yaa sheekh maxamed cumar sheekh dariba aba idin salaamaya. Waad maadsantee, magaca qiirad ka soo hadlayso? Waa anigoo ka soo hadlaya dayaraha naasaha loode Istanbul. Aye, su-aasha waxaa gabadhaa tiijin su-aalii weydii sheekha. Haye, waa haysataa inay roo baarlayso hoo jiifoo 13 jireen. Haye, inaan ka waayta dhakhaatiirta markaan u geeyay waxay ilmahaankan taroorka lahayn ma xalaalayn inay waxa sheekha ay weydiiran xalaalayaan 7 cisho u fadhiyo iyo in saa lagu deeray ilmaha baarlayso. Waa hagaag. Halow, halow, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah. Kusoo dhawoo barnaamijka dariiqa toosanee su-aalaha diiniga. Magacaagii dad ka soo hadlayso? Walaal magacay waa Khadra. Haye sheekh, waxaan weydiinayaa laba su-aal. Haye, su-aasha koowaad waxa weeyaan iskuuladeena waxaa lagu dhigtaa inuu dhulku wareegayo ayna cadeed wareegay. Marka labada ka wareegaya doonaysaa inaad ogaato? Ha, waa hagaag. su-aasha labaadna xidhan bay roobku ku qowmi saxaabada. Haye, marka miyaa la rumaysan karaa? Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonkan hore u sii socdo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatuh. Kusoo dhawoo barnaamijka dariiqa toosan, magacaa qiyaalad ka soo hadlaysa su-aashaba? walaal insha allahu tacala waan kusoo dhawaya xasan xabiye sheekh sirir waa live markeeya waa shaqo narkiisa kala faadlay. Haye, xasan xabo insha allahu tacala sheekh saddex su-aalba weydiinaya oo adigu ana. Haye, su-aasha koowaad waxa weeye walaalo, salaadaha maaragtay cashaayiga iyo makhriska haddii labada sunne ood tiraaciso ood guriga ku tukato inta islaamku a maxay ka qabtaa ood masaajidka kala baxdo? Haye, su-aasha koowaad. Su-aasha labadana waxa weeye, qofka bila aadinka haddii uu maaragtay hadii jeer beenta sheego unu beenta aadaysto maxay diinta islaamka qabtaa? su-aasha saddexaad walaal waxa weeye, wadamadeenna islaamkii haddii ay maaragtay ay la yimaadaan aidan securityga ee baada dadka iyo shandadaha markaana maxay diinta islaamka qabtaa? saddexdaa su-aalad weydi. Kusoo sheekh, alxamdulilah. Su-aasha hore waxay ahayd qallaha laygu leeyay isniintii iyo khamiistii la soomi jiray sunnaha ma qallayn karaa? Jawaabtu iyadoo kooban waxa weeye, haa, qallaha ayaamahoo dhan waa la qallayn karaa. Maca jimcaha waa dayn ku saaran, dayntaana inaad intaana dhimanin u degdegtaa waajib weeye, maalin walbanaanu qallayn karaa wixii aan ahayn labada ciidood. Warqadda waxaa ku qornaa kale iyadana 8 geela ayaa hooyadayo meherkeedu berigii hore u ahaa. Maxaa lagu bixinayaa? ma qiimii berigii hore mise kan imika? Soomaalidu waxay dhahaan geella waa geel, wixii gooyaana waa geel. Marka qiimaha marka la bixinaya, ama geeliyo socdaa la siinaya ama seylada hadda looga qiimeynaya, ila geeli imikuu joogaaba. Marka $500, $400 meelahaasuu noqdaa geela dhexdhexaadka, meelahaasaa lagu qiimen hashii walba. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, ilmahayga yara baaralayska dakhtarku wuxuu ihi lama gudayo oo wiila. Jawaabtu waxa weeye, haddii dhib ay ku tahay oo dhibaato badani soo gaadhayso waa la iska dayn, laakiin haddii wax dhib oo badan aanay lahayn
si nadaafadu ay u soo roodo waa la gudi doonaa oo shayga waajibka ah in la la yimaada hadii darar iyo dhibaato badan ay ka imanayso waa la deyn karaa shayga xaraanta ah ay tahay laga fogaado hadii baahi adag timaado waa la samayn karaa kullama daaqa al-amru ittasa wa kullama ittasa daaqa wa qawaid ash-shari'atin arrinku markuu adkaado sharcigu dabciya laakiin markuu dabciya haddana halkiisii hore markuu dabca arrinku yahay xaaladu caadi noqoto halkiisii hore lagu celiya qadra su'aasheedu waxa ay ahayd arrimaha meerayaasha iyo roobka iyo la xiriira roobku miyuu ka yimaadaa badda jawaabtu waxa uu ilaahay baa keenay roobka subxaana wa tacaala markuu soo curinayana kulaylka aadka u badana biyaha badda ku dhacaya ayaa ilaahay uu ka soo curinaya daruuraha markaasuu inoo shubayaa oo ina siinaya jawaabta kale dhulku miyuu wareegaa haa waa wareegaa waanaynu tan aynu arkayna isagoo ku rawiya haddaad iminka u baxdo jooga dheere 60 kuna fiita oo diyaaradda fuush isagoo kubada baad arkaysaa markaa kolba dhinaca uu ku hagaajiyo qoraxda ayaa maalin noqonaysa dhinaca qoraxda kasii jeedaana habeen buu noqonaya famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min risqi ilaahay baa wuxuu garbaheeda socda dhulka arsaaqadiisana raadsada marka culamaadu tafsiir waxay leeyihin garbaha waxaa lagu yaqaanaa daabadda markaa dhulkiibaa ilaahay uu daabad ku shabahay garba leh oo la fuulaya garbaheeda taasoo laga faa'iidaysan karo inuu wareegayo shaqala su'aalihiisa toore waxay ahayd sunnaha maqribkiiyo cishaa'iga waqti dambe miyaa loo riixi karaa cishaa'iga ka dambeeya jawaabtu waxa weeye haddii duruufi kugu timaada haa laakiin haddaad fursad haysato salaad walba sunnaheedaad raacinaysaa mid ka horeeya mid ka dambeeyaba markaad si haleeli kari weyda faralkaad tukan sunnahana waqtigaad haleesho siduu nebiguba sameeyey sala allahu calayhi wasalam waqti baa dhacday sunnihii duhurka uu tukaday bacdalcasr su-aasha kale waxay ahayd mid iska cad beenta hadduu qofku caadaysto maxay tahay waxay tahay xumaan aad u weyn qofka muslimka ah beenaale maaha waa runlow ya ayuha aladiina aamanuu ittaquullaha wakunuu maca asaadiqiin runta shayga la idhaahdaa iyo cabsidaa wada socda beenta iyo caasinimaduna way wada socdaan markaa waqti qulaal beenta la ogol yahay markuu qofku cidhiidhi galo ama khatar ee naftiisa uu ku badbaadinayo inta kale qofka muslimkii beenta waa inuu ka dheeraado hadduu beenta ku celceliyana wuu caadaysanaya wuu baranayaa qofka beenaalaha ana waxaa ka dhibata kalsoonida macnaa cid ku kalsoonaanaysaa ma jirta xata caruurtiisana ha ahaato su-aashiisa kale waxayd ayda goorma la dhaqan karaa jawaabtu waxa weye sharcigu 3 jeer buu sheegay oo axaadiidta nebiga ku sugan sala allahu calayh wasalam iyo qur-aankaba suuratul maa'ida ilaahay wuxuu sheegay in marka lagu ugaarsanayo ayda la haysan karo mukallibiin tucallimuunahunna mima callamakum allah idinkoo diraya oo aygii carbinayabaa ilaahay sheegay halkaa in lagu ugaarsan karo rasuulkuna wuxuu sheegay aygu markuu xoolaha ku ilaalinayo ama beerta wadee beerta adiyo jeer waa kalbu zarci walmaashiya xoolihiina waa raaca aygu u ilaaliyaa beertana uu ilaaliyaa iyo ku ugaarsiga 3 jeerun baa la ogoliyay 3 wixii aan ahayn cidda kaydsatana rasuulku wuxuu xusayaa sala allahu calayhi wasalam ajrigiisa iyo abaalkiisa in maalin walba qeyb weyne ay daadegaysa baaba'ayso wa hadduu ajriba shaqaystuu leeyahay markaa sidaasi baa sharcigu uu sheegay mar walbana maadaama in dad muslimiina nahay wixii sharcigeennu uu sheego qur-aan iyo xadiidba oo lagu egaado ayuunbay ku jirtaa un faa'iidadu faa'iida la-aanti iyo halaaguna wuxuu ku jiraa ilaahay oo diintiisa la seego lagu gacan saydho ama shisheeyaha lagu daydo wallahu aclam waa hagaag allah barakeeye sheekhe ee su-aal qoraal ah oo inasoo gaadhay ayaa waxay ka hadlaysaa ee saamaxadda waa hooyo iyo inanteedii oo caloosha wax iskugu haya ayay inantu hordhimatay marka hooyadeed waxay ku riyootaa mar walba inanteedii oo darayeysan marka waxay leedahay haddii aan imaka cafiyo cafiskaasi ima dhacaya halow asalaamu calaykum may maqlaysaa alaykum asalaam barnaamijkii dariiqa toosan ma aha waa barnaamijkii dariiqa toosan marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso laba su-aalood baan weydiin doonaa sheekha magacayga waa cabdishakuur cabdulqaadir waa nio waxaan ahay darawalada dhaweeyaha ku shaqeeya marka dhaweeyuhu khidmad buu naga qaadaa tusaale ahaan $1 buu naga qaadaa marka aanu xoogaha ku shaqeyno waxaa jira dad rakaaba oo aan ku qaadno laamayda meelaha laamayda waana systemka marin
marka lacagtaan ka qaadno maadaama khidmadii dhawayaan marin lacagtaas ma xaraam baa mise waa xalaal oo su'aasha koowaad aan weydiinayo haye su'aasha labaad bankiyadu waxay bixiyaan maalgelin ama gaari ahaato ama alaab ahaato marka su'aashaydu waxa weeye gabadhida inta badan waxay dhahdaan qofkii buugga lahaa ayaa waxa weeye inuu ku qornaado buugga lagu iibinayo iyo gaariga lagu iibinayo marka waxay sameeyaan waana iska caddo inta badan baabuurta kala wareejin male deetana hebelka loo soo heshiiyaa hebelkaas uu u keenaa hadhun iyagaa kala qaata gaadhiga iyo lacagtii marka labadaas haalood baan weydiinaa sheekha jasaakum allahu khayran wajasaa aad baad umahadsantahay halo salaamu calaykum calaykum asalaam waa barnaamijkii dariiqa toosan marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso baadir axmed waa geesa mi kala soo hadlaya haye waxaanu seernahay nin jiinta ahayo gabadhiisa jiinteeda nin walba ahaya ilaa haddii aad gabadha ku jiraa naagu meersanin iskada waxa dambiyaan iyo sme waa hagaag halo asalaamu calaykum alaykum salaam atullahi wabarakaatu waa barnaamijkii dariiqa toosan ee su-aalaha diiniga walaal sheekh waxaan weydiinayaa walaal masalan markaad bugta ee seyloon lagugu rakibo ee salaaduna soo gasho walaalba sida loo tukanayo ee ma garanaysaa loo sujuudayo ee loo ma garanaysaa sujuudda iyo rakoocdaba loo gelayo ayaan doonayaa sheekha inaad ii su-aasho aad baad umasan mid kalena waan ku weydinaya walaal haye walaal masalan haddii aan gaadhi wato masalan gaadhigu xumaado oona idhaahdo ila riixa dad haye oo ila riixaan haye walaal cid jiidho bal cidda lagu leeyahay ma ninkayga amarka siiyee gaadhiga lahaa baa lagu leeyahay ise dadkii wada riixo dhan baa lagu leeyahay taana waasu-aasha hore warqadda ku qornayd cafiska qofkii aanu isasteegnay aan cafiyo intii uu dhintay kadib maansaxaya maahae waaba lagama maarmaan qofku marka wax idin dhex maraan deg deg waa inay isu cafidaan inta nooshihiin hadduu mido dhintana kii kale waa inuu dhaqso u cafiyaa walcaafiina caninnaas qur-aanku wuxuu ammaanaya dadka cafiya khudi lcafwa waamur bilcurf waacrid can aljaahiliin ilaahayna wuxuu ina faray cafiska in la qaato waan tacfuu aqrabu littaqwa alla ka cabsiga waxay u dhowbaa ilaahawi cafiska marka qofku intuu dhintay inaad cafida aad bay usii muhiimtay nebiguna waa baraarujin jiray sala allahu calayhi wasalam ummaddu ku dhiiri gelin jiray markuu qofku dhintee dayn lagu leeyahay kuma tukanaya buu odhan jiray ee dayntii ha laga bixiyo ama ha la cafiyo ninkaa kale cabdishakuur su-aalihiisa toore waxay ahayd tagsiga aanu wadno ee dhoweeyaha sharkadda mararka qaarkood baanu ka qarinaa dadka aanu qaadnay ma saxba ah sax maahe waa qalad heshiis baad la gashay in dadka aad qaadaysa sistamka aad mariso kadibna qaybtooda aad siiso marka haddii aad sidaa yeeli weydo waa khiyaamo su-aashiisa kale waxay ahayd gaari muraabaxa haddaan baanka ka qaadanayo maxaan yeelaya baanku dabcan isagaa ka iibsanaya waa markaynu ka jawaabayno baanku isagaa ka ayaa gaadhiga iibsanaya marka hore markaasuu soo iibsaduu soo la soo wareegana aduu kaa iibinaya de isaguna waxaa laga maarmaana cidda milkiilaha ah ee xaqlaha ah inuu baanku ka soo iibsado marka adiga waxaad la xidhiidhaysaad wax ka iibsanaysa un waa baanka cidda ka horeysa adiga xilkaama saarna cidday doonaysa ha ahaato inaad faragelisana ma aha kanaale iyo kanaale ee baankaa dalab u qoranaysaa gaadhigaasaan doonayaa wuu soo iibsanayaa wuu la soo wareegayaa adiguna baankaad kala wareegaysa haddii ha dhowto cid kala sheegato ama la qabsado ama mushkiladii ka timaado baankaad ku celinaysa cabdilqaadir su-aashiisu waxay ahayd qof ila jaarahoo diinta caaya oo caadaystay xaaskiisa ma odhan karaa iskaga tag horta qofku marka uu gef ku dhaco waa loo naseexaynayaa intaanad reerka kala dirin isaga u naseexeeya waxaa tiri ashahaado oo reerka u qiilday oo culimada u yeedh waxani waa dembi aad ku dhacdo weyn xaaskuna ku furmi karee deg deg hawsha u gaadh nasiixadaasiaad u gudbinaysa hadduu kula aqbalo way fiican taho dee mushkiladiisii uu xalliyo reerkiina wuu joogi hadduu kaa dhagaysan waayo dee dabcan xaaraan bay ku wada joogaan bay ka dhigantay oo ruuxiyo ka furantay ilaa waa kan ilaahay diinta caaye ayaa uu sii wataa iyadii waad odhan kartaa markaa sidanaa ku wada joogtaan sax maahe culimada u tag oo masalada soo weydii taana waxaynu ka duulaynaa xadiidka nebiga yidhi wa nusxu likulli muslim nin asxaabiyu nebigu ku yidhi waxaad samaynaysaa qof waloo muslimaba u naseexee markaa nasiixadii bay ka mid tahay wixii xaaraana inaad u diiddo wixii waajib ahe la gudbanna ina aad
أشيكته وحكرين نقولنسا من باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هذه قفك وناقة نفر أي حمان تنديلي لكن ترى انت رضا ساد مرينيس نيكا كلاسو أشي سوحا هيد أنا قلوكو سقور ركبانتها نختاركا تشيفة سيديانو التوكانية وحادو التوكانيسا سيدات كارتو دادك كعاوينا أورانيسا يويسيهي صلاة دوادي ستاق هادات كاريسو داند استاق كارينا فرقات كتوكان داند كارينينا تشيفكات كتوكان سيدو نبيكو صلى الله عليه وسلم عمران بن حسين اصحابي الأوريتش ريكولها حديثك الصحيحة صلي قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلى جنبي مركا حسب الاستطاعة وسيدو كلب قفكو كاري كاريو إلهي بعرف فاتقوا الله ما استطعتم إلهي وقعب صدات كلب السداء كاري كاريسان عبادة دونو وعلك عبس جيبا لكن قفكو مركو بكوضة صلاة الدين مايو وصلاة وحيكالعي كرتا قفكو هدي ومير دور صومه انت كهر ريسو مير قبو سيدو كرابو تكنية وانا وقتك اوقفك عبادة ذا اقباهي بدينه اللقا يابين اخير عمري ساعدي قدن بي عمري قيس اني نقطة لقا يابا بكوان عبادة كسو ختمه اما وحا لقا يابابا انو كعافي ماضو هدي او عذر سيه وإلهي باوحلو واستعينو بالصبر والصلاة صبر كي الصلاة كاشدة بلاي ذا اذن هاي ستة مركا عذر كان انو إلهي كادو لقاضو وحيابات اسك قد وين يسيد ربي كبر يسيد عبادة بكوكت كان عبادة الله فضي صلى الله إلى وان بكا صحما سواشي سكالو حيات قاربان الريح نوقف بوچيريا لقول لي تاچه وابتادو فطوة مقاليسي كرصور كايدين لتك تدكي الريحي يكا أشكتونا يا عبانا يا ربالها يوكي قاريق لها مركزات دعوة دا لو لأيقي دونا عدة لقول لي هاي شايقا إساقا وايو سؤالي أصيب باهانتها إيو وحيابك لو دنعيه دا لو يديه يسو شايقان ايه والله أعلم وهكاك الله بركة يا شيخي لنعي سؤالها يخدك التليفون قيان مركز تبقوا من العسان دونها لو السلام وعليكم السلام واي واحد تشوف لك صليت بدك مبرها هي واحد شيخ ويدين يا قف دين كول عيال انتي ها ملاسي كرا دينتي تتكيش ملاسي كرا وهكاك هلو الله صادم عرضي ستشوفت هي انا شيخ واحد ويديني مهم انا تعرف عن وضع لحين حبلان ولا لمهي ويدي كلمت ها مركز المنا ولا مصبع استقع بصي وصلين ملكيز دي بندك يواني قاري تعرض هي مركا ولا محي كقبطة بلدين سيسلامك وهكاك الله السلام عليكم عليكم السلام كسو دو برامش كطريقة توسن ايه نوان نو هاي ولا لا وان نورا افسرو كالا صاحب لا يسمق على دهر قيسة هاي اينا يرو عن حبر يرو هاي ذا اينا يري اورو يالا سي اور كاسنا مهر كمول للنين مهر كمقبان كرا عشيخو وهكاك الله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة وبركاته كسر دو برامش كطريقة وصل مجا عاقلة كسر الله يسوع وان دو هاي وان السلام يا دينك الشيخة هي. وان نورا فصل لسم يلي هي شيخة وحن ويدينا ولا الصلاة الصباح طيقة تكتا وان عاد عيادة صباحة صواق عمية كان ايام سيدة عيادة صباحة سيدية وهاقاق خطك التليفون قيد استياشة كسر دو يسوعشة يبقى الشيخ بواني السلام ايا وان كاقو دوني هذا الكا سؤاشي نوسو تدتشي سؤاشي وحوية سوق انا قلت تقول لي بقى لي لحظة الصعبة اي ارضيو الاريان ايا سايتشي حي مركا وحان لها كل كتقول لي حافظة تكسيسك اتقبحي يو اسقام اي ناركو وان اللو بوان تكولي سلاة دو تشوفتان اللو وان اهداد ما صدق الشيخ سلو الحمد لله سؤاشي حمسي وحايا هيد قفل انتا الدين يقولها يالا الصين ايا جوابتو waxa weey dhaxlayaashi si wad siinaysa oo qofkan milkigi uu ka wareegay markuu dhintay dhalkiisa cidii lahayd buu ku wareegay deynta kuwaasi una dhaxso faadumo su'aasheedu waxay daarad baan wada lahayn aniga iyo habla aan walaalannaha midba iska qaadatay shariicadu maxay ka qabtaa shariicadu waxay ku qabtaa laba arimood ba ku banaan inaad iska cafido oo adakamka aakhira dhigatood walaasha u deeso iyo inaad weydiisato haday ku weydii haday ku siin weydana دي أشكتتك أو إهل كيه محكمة دتك سيلاقاق قاضو قفكو لكن حق بقوليه وحي إهل كيسا وكان لحلين قيبتي سلاسيو سواشا نوروحا يا هيد روحا دمرك آه أورك السينة دا آله كي أوركا أوقيستي ما أمهر سميسا علمدا قيبكا ميدي هابي قبان قارنا وحيلين ما أمهر سميسا إلا عيداش قولكا سانا حوق بضل إلهي باوحل سبحانه وتعالى والوالدات يرضعن
آيات كلا وأولاة الحمال أجلهن أن يضعن حملهن تمر كأور كلا واختي عدد بحيان لما هيرين كروين يدش مرك قول كاسا حوق بدن آدي آدنا وإن لو قفق هذا السنة دو حلا يدعه إذا اللي يرب بدن أي كل رين ويلالي قبل هذا مستقبل كودنا وباب بأي إن أنتنا دوا قالي هتي رخيص اسكاليكتو أو دتك حاران تكدونا يا أي أجيبتا أقبشو مستقبل كيدي بابي سيها وقاتو مرك أو حيابها السنة دم وأهر نعه يسلا قول النقشادة يسلا سفرك يو دتك اسكور وريقية وين لغا هرتغا سعبت وياراتو نورسي واشي دو واحد قرح دا صوبح دا سبح مقالين كرا مقالين كرا ما هي وابا واجب إنا دو دك دك تقالها سيدو نبي قبا مركي ساقو سفر كوشي را صلاة دا صوبح يكا تكتي سلا مركي با وطو كدي ساقيا صحابت لما سي سوك سوك مرك كاسا لطو كدا عطوة توست مرك ورانا او دادالينا ناد عبادة دا كسيحان سواش او دن بيسي روحا دو مرين سووي دي سوحا اي با اتابتي مركاسان تو كدا انتوني لاوي سو علينا يا صلاة دي جوابتو حوي اديقو او اساقو قيان اما اديقو قيان هدو كتابتي هاو تسو علينيس لكن اساقو قلالان هدو كتابتو حوي سو علين ميسي دو احنيشاسو كان راعي مجرو والله اعلم إلهي علمي عافيمات كبه وبركيه شق محمد شق عمر درر برامشك دريقة توسن سؤالها ديني قنين تاسا ينقصو قبا قبيرينا برامشك ديقي سايتر كوكول منو وفرصمدي محمد شام عيقال الترمل يا شيخ برامشك شق محمد شق عمر درر يانيقو حسن حربية وحنو ديقيتكنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.